halkani waa deegaanka kalshiikh ee gobolka sanaa gaar ahaan kaamka gaadiidka iyo qalab ee dhismaha wadada ceeri gaabiyo burco xarunta u ah waxaana saaka baaro 12:00 subaxnimo halkaasi ka kacay dab kaasi oo sababay in booyadii daamurka ka shaqayn jirtay dhismaha wadada ceeri gaabiyo burco gebi ahaanba shuf beesho oo ay hadhaan oo keliya qalfoofta biraha ah ee ay ka koobnayd booyadaasi balse waxa muuqaalku qabanayay iyadoo aanay halkaasi ka jirin wax isku day lagu daminayo booyadaasi maadaama ay goobta ka agdhowaayeen qalabka gaadiidka cagafyada ee kala duwan inkasta aanay jirin gaadiid dabdamisa oo gobolku leeyahay si xilliyada dabku u kaco uga qayb qaato damintiisa waxaana dabkan oo aan ilaa hadda la ogeyn sababta rasmiga ee dhalisay faahfaahin ka bixiyey madaxa daamurka wadada ceeri gaabiyo burco iyo qaar ka mid ah goob joogayaashii halkaasi ku sugnaa tabay gudaha ka dhalisay markaasi wax gudoomisay dhammaan ahayn wax booyadaho diyaar oo markaa naag joogtayna ma jirto dhanka kalena mar aanu isku dayna inaanu wax ka weydiino qaar ka mid a mas-uuliyiinta wadada ceeri gaabo oo halkaasi soo gaadhay ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday inay ka jawaabaan isla markaasina wax faahfaahina ka bixiyaan khasaaraha u dabkaasi geystay si kastaba haatee booyadda daamurka ee maanta shuf beeshe ayaa ahayd booyadda keliya ee haatan sida rasmiga uga shaqaysa dhismaha laamiga wadada ceeri gaabiyo burco hase yeeshee waxaan la garanayn booyadda bedeli doonta shaqadii ay haysay booyaddii hore maadaama oo aanay jirin booyad kale kaydka ku jirta si ay shaqadu usii socoto balse waxaa maanta istaagtay gebi ahaanba shaqadii booyaddaasi haysay oo ahayd dhigidda daamurka laamiga wadada ceeri gaabiyo burco cabdiraxmaan axmed ilsaristar t v wararka gobolka sanaag